مدحوين حسن شيخ محمود ومدن عبد الكريم حسين قوليد يا محمد عبد الوار وكلا مقعابي إني نقضان إرقوها القرن وقابل سن أريمها سومال لاند إيو رينا حسل انت سيدو كلي مدحوين أو ورقضي أقوان سيكي قدومي دنجريال عصوب أو لصو مقعابي سومالي يكوا سكالها دنجريال شادلال كجيبوتي كندا إيو كيوبا رئيس الوزراء حمزة عبد البر الوزراء حكومة الفدرال كي سوماليا سنة وحوك قريب قال مناسبة الكوب وقادي هول قلك ميدوغ أفريكا أدمس حلي أدمس أي حسس سنة دوريد الكويت تاني مكي لدسة صوت أدمس وحي لو ريكتي هول قلك هوري أميسون مركا وسنة تاني مكي الأساسي سيدو كالي رئيس الوزراء وحا وقدومية تدبات كان شير لوغي هل لأيه باللابد دا وجي قلبات الدقال كدنك قواريشتا اي حرين تدلك sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo qawaarishta al-shabaab uu dhawaan bilaabanayo kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka dariska oo taageeraya dawladda Soomaaliya golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla todobaadkii inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam ama sharci hagaaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee sodma waxay gargaar aadnimo gaarsiisay deegaanada baar dheere xudur masagawa iyo barkacyaasha ku nool gobolka banaadir xafiiska xeeraaliha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyay kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada dowladda soomaaliya waxay kaloo todobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyay hanaankii maaliyadeed ee qawaarishta al-shabaab waxa kale oo jiray in ay jireen xubno ka tirsan shabaab kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha al-shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeelaha Hoose toosan isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale galmudug waxaa jiray laba xubnood oo qawaarishta ka tirsan Bishaar Shardi Maxamed Xasse iyo Yuusuf Suleyman Abu Karjiro Salaxuddin loo yaqaano oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta galmudug sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin dhigay oo qawaarishta al-shabaab u qaabilsana weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Eeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale horjooge la yiraahdo Calas Ibrahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaas ay ka fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulad la yiraahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo halkaas oo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha qawaarishta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cunto u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyo al-shabaab iyadoo la fulinayo halku dhigga nabad ku afur iyo ugu dambeyn guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 57 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeeg xashka ee sanadkan. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. Waaw, asbuulkii soo fiicay saaxiib. Wad ka heshay sama? Maasha Allah. Saax maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.